macalimiintii karoonahii waxaa uga soo horeeyeyba dayac iyo gaajo, inay gaajo disho iyo in karoona dilo maxay isu doorisaa? Maxaa farqiga u dhexeeya karoonaa dilay iyo gaajaa dishay? Maxamed Sheekh Ismaaciil oo kamid a culimaadiinka waaweyn ee dalka oo ku sugan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaab ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee dalka, isagoo sheekhu si gaara usoo qaatay wacyiga haatan ay ku sugan yihiin macalimiinta guud ahaan dalka, isagoo sheekhuna uu ka warramay mooganaanta xukuumadda iyo bulshada. Waxaanu sheekhu uu sidoo kale fariin usoo jeediyay golayaasha qaranka iyo weliba madaxda asxaabta iyo weliba aqoon-yahanada iyo culimaadiinka dalka, isagoo ugu baaqay in si gaara loo eego wacyiga haatan ay ku sugan yihiin macalimiinta guud ahaan dalka. Waxaan leeyahay xukuumadda, mar haddii aa u qiildaydeen qaadkiiba oo aad tidhaahdeen labalaba tallaabaha la isu jirsado oo aad tidhaahdeen innamadii qaadka ka shaqayn jiray afka ha xidhaan, maxaa qiil ugu raadin weydeen bulshada udubdhexaadka oo ah ummaddeenna iyo macalimiinta oo u odhan weydeen, iyana haddaanaan anagu waxba taaran karayn oo waxba u tari karaynin sidaa wax u dhigaan oo maxaan ku dhaa noloshoodii ha ku dabaraan? Mise macnihiinu wuxuu daaran yahay uun qaalin bixiyaa qiil ma waayo, qaalin bixiyaa qiil ma waayo, iyada waa loo qiildayayaa qaadka iyo wixii la mida qiil waa loo helayaa, laakiin mucallimkii isaga wax qiil ah looma hayo miyaa macnaheedu? Waxaana Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil uu si gaara ula hadlay golayaasha guurtida iyo wakiilada baarlamaanka. Waxaan isaga leeyahay in badan waxaad tidhaahdaan waxaanu matalaa bulshada, bulsho weyntaanu matalaa, waana taytalka aa ku fadhidaan, kuraasida aa ku fadhidaan. Macalimiintu miyaanay ka mid ahayn bulsho weynta idinku aa matalaysaan? Maxaa loo waayey inaad mar keliya kelmad u tidhaahdaan ama arintoodii culayskan ku yimi ee saameeyey inaad wax un ka tidhaahdaan? Maxaa la idinka waayey guurtida? Waxaan aada u tabayaa Allaha u naxariistay raggii aada booskooda bedasheen ee dhaxasheen, raggii guurtida ahaa ee booskiinaa fadhii jiray waxay ahaayeen rag dhiifoon oo dareenkoodu kacsan yahay, oo dareenkoodu soo jeedo, oo bulshada kooda u yar iyo ka u weyn la damqaday ahaayeen. Idinku maxaa idiin diiday ileen waxaad tihiin guurtidii ummadda ah? Lafdhabartii bulshada ayaa dhiban oo xaaladoodii ay aada uga sii daraysaa oo ay dayro leedahay, maxaa kaalintiinii uga soo bixi weydeen oo mucallimiinta iyo barayaashii qaranka ee rafaadsan maxaa wax ugu qaban la'dihiin? Mise waxaad rabtaan inaad ku sifowdaan kuwii Ilaahay uu yidhi oo kale, fakhalafa min bacdihim khalfun, fakhalafa min bacdihim khalfun, liiti baa bedelay kuwuu Ilaahay yidhi oo kale inaad ku sifowdaan, miyaad doonaysaan? Waxaana Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata uu fariin togan usoo jeediyay madaxda xisbiyada qaranka. Xisbiyada mucaaridkiihu kaalintoodii way gabeen. Waxaan idin leeyahay xisbiyada mucaaridkow, ma maalintaa doorasho ummadda ka doonaysaan ayuunbaa afkiin iyo qalinkiin iyo indhihiinu furan yihiin? Macalimiintu miyaanay bulshada aada mucaaridka u tihiin ee dayacaya dhibaatadaanu ka ilaalinaynaa hadday xukuumadii kula kacdo aad tidhaahdaan miyaanay ahayn? Haddii aad sidaa kaga aamustaan dhibaatadan waa laga bixi doonaaye, soo hadhow dhici mayso nin dharaar xun kaa tegay adoon dhima wax kuu sheeg. Siday suurtagal u tahay bulshada dhibaatada haysata inaa afka ka xidhataan maalinta ay doorasho timaadana inaa nigtay usoo xidhataan? Labadaasi isma qaban doonto. Waxaan leeyahay culimada iyo aqoonyahanka, nin aqoonyahana iyo nin culimo ah ma jiro oo aan macalin qalin usoo qabanin. Inta aqoon sheegata ama diin ha ahaato ama maadiba ha noqotee, nimaanu abaal ku lahayn macalinku ma jiro. Aqoonyahankii iyo culimadiina way ka aamuseen inay wax ku taartaan oo ay wax u taraan mucallimiintu ay kelmad u yidhaahdaan. Miyaanay taasi noqonayn abaalgad? Ninkii afka ku baray ee hooyada kuu labaynayay markaad maanta kala baqayso inaad kelmad u tidhaahdo, taasi miyaanay abaal la'aan iyo libgad ahayn? Maxaase uga aamusteen
أول ما نك أباري كل عضو ويدك أقيلن شري معلمك ما أنت أبار صدي جوريجي لقى ساري أما قاركون لقى ساري عرورته دي وح يكون بليان لا وح الله لي وح يكون يتسيان عن هينن وح أوجا أمستين أقويها نوبل إيش هذا علي الظاهر تلفيسك عالمي جهون كبرتي في مجال الدعير جابو.